فضيحة ما هن شرف إنه تاي بارلوان كو إنه قيب سمو أو أفكار إسكو هايستو أو قرانا وحديد انت هاي قرانا وحقوش هاي والدبيعي بارلوان كا دون كو دان أبوحا بدحي ميدك لا مركا وحي موجينيسا ما أنتي بارلوان كو إنه قوان سدي بورك إنه إسكو جفو مدد دير واقع ميرسنا إسكو آمسنا ميل أو سعودي ميل أو كسعودي لما أقونين waxaan aaminsanahay maanta waxa ka dambeeya baarlamaanka inuu warkay ugu badan aniga waxaan u gartay in ay wariyashu maanta afduubaan sidii xilwanaadu baarlamaanka afduubteen maanta taas aan u gartay laakiin waxba kama qabo waad dareemaysiin maanta guux weyna meesha uu ka jiray waad dareemaysiin in la isku khilaafay ajendaha maanta wuxuu noqonayo gudoonku wuxuu qabeen ajenda ay keenayaan la xisaabtan xukuumadda meesha in laga fuliyo oo laga ansixiyo daban xilwanaadu aad u fara badan arrinkaas waa diidanayeen waxay rabeen in aan kinkaas meesha laga saaro oo ku ay wateen oo ah isla xisaabtanka iyo isu qarabsan iyo wada hadalka baarlamaanka in focuska la saaro arrinkaas la soo hormariyo buuq ayaa ka dhashay aakhirkiina waxay ku dhamaatay maanta in loo jadaha dib loo dhigo banaanka la isku soo warsado kulanka xigana wax la isla ogol yahay meesha la keeno xilwaana waxaa muuqatay in aad isku mari weydeen sida arrintan loo xalin lahay soo fadeexad idin kuma ahan in warbaahinta la idinka daawado adinka oo isku dhegan golaha hortiisa fadeexa ma ahan sharaf ay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay qolana wax ogoshahay waa dabeeci baarlamaanka adduunka oo dhan aba waxaa bidixii midi kale ah marka waxay muujinaysaa maanta baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo muddo dheer waa qamiirsanaa iska aamusna meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin waxaan aaminsanahay maanta waxay ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigeynayo xildhibaan waxaan rabaa su'aashaedu waxay tahay wasiirka amniga siyaabaha uu ku imaanayo xeerasaadkay ku qoran tahay tallaabada maanta guddoonka oo qaaday miyaa saxan mase xubnaha mooshinka soo jeediyaa saxan dee saxan waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtay waa jirtaa laakiin xeerasaadka raac annaga baarlamaan haddaan nahay ajendaheenna wax ajendaha unaan ka lahayn in wasiira la xisaabtamo iyo wasiir in la xisaabtamo ma jiraan wasiirada waxaa la xisaabtami kara guddi hoosaad markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa baarlamaan inta shiri wasiir hebelaan rabnaa ama agaasin hebelaan rabnaa yiri ma jiro nimankaasoo ayagaa guddiga joogtada ayagaasaan isla soo gartay xukuumadda waxaana la diidan yahay baarlamaanka go'aanka inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogsada isla soo karkariyaana laga diidayaa baarlamaanka baarlamaanka waxa guddoonka talaabada uu qaatay talaabo aan saxsanayn bay saasaa u fahmay ma aniga ma rabo guddoonka afka ay gelin guddoonka afka ay gelin aad u baahan tihiin kahor inta aan xukuumadda la xisaabtamo waxa uu sheegi kartaa sayo waxa uu sheegi shan kelimaatanka wasiir ee xukuumadda ku kooban tahay guddi hoose aad ayaa jira guddi hoose saas waxaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay ka warqabaan wasaarad kasta oo ayaga shaqadooda la xiriirta waxay tahay markay wasaaraddaas iyo ayagu isoo afgafaan oo ay isla keeni waayaan ayay tablka weyn ama floorka keeni karaan guddi ka soo eed sheegtay ama soo gudbiyey wada shaqayn la'aan wasiirad iyo wasiir iyo ayagana ma jirto sababa guddiga joogtada oo arrinkaas inta usoo karkaray meeshana u keenaana ma jirto amniga guddiga arrimaha amniga hoos taga ayagana maanta waxaa leedahay xukuumaddu balaa shacabku waa isisaxsan yihin isma raacsan that's not the point the point waxa waaye baarlamaanka ajendihiisa ma ku jirto wasiir aysan ajendo kalahayn oo aysan u yeerin in lagu soo qasbay la horkeeno udir xildhibaan waxaan rabaa shaqadii baarlamaanka yaa hogaamiya shaqada baarlamaanka cidda hogaamisa hadday guddoonka tahay maxaa qorshahan oo isku xiran xukuumadda xaggeeda looga keenay